يقولون تاني هو نفسي عندي مختار النصور وعنين عليهم اليقانة وقوانا عن تعريف كله فرنتي دد بدن يقانا عن مركة دي وفكر كمركة وقبين وحكر جينا ناسيقنا انو فكر كفيانا ومدى دولة بمدى يسوى ما عينا مدى لأينو فاعو دولة مريكا كانوا يكون معتون تاي وعنا رجينا والله أن نبدا دو قيب كنا قلت عن تعبير الله الكريم تلاوة دولة أمريكا إيقاطي waxaan ka rajaynaynaa sheekh muqtar inuu si dawladda iyo jamada dawladda amerika ay u qaadeen oo asigana mid la mid ah u qaado dawladda soomaaliyeed waxaan ka asuraynaa inay tilaabooyinkaas sida ugu haboon oo ugu fiican ay nafteedana ugu jawaabto kadibna waxaan rajaynaynaa anaga inay ka mid noqon doonto gobollada nabadda iyo xasiloonidooda iyo jiidkooda iyo la furo iyo dawladnimadii soo noqoto inay wax weyn ay ka bedeli doonto taariikhda lagu xasuusan doono ka aaminsanahay talaabada aad jeclaan lahayd amaba ay kula tahay in dawladda federaalka ay qaado ee ku saabsan dhinaca Abu Mansuur maxay tahay Sharif Xasan Abu Mansuur inay dawladdu ay soo dhaweeyso sida dawladda United States ay u ogolaatay in laga qaado xayiraada ay dawladda Soomaaliyeed arinta ay ay kasto aan aaminsanahay markii hore ay dawladda Soomaaliyeed ay ka shaqeysay haddana inay aad iyo aad u soo dhaweeyso la xiriiraan Sheikh Muqtar iyo sida arinta ay dadkan iyo لسوا في دير العالم لسوا فهم العين دولت الصومالية دي كشر غيسا قاسنا أديك كالين انتل اي وقت كل هيدين حيراد دولت مريكان كاي كاقاد مختار ربو أبو منصور لأنه هذا ساسا يلي ساسا يلي ما تيه كري لكن كل يوم نسين يدي دا بشعر هدو عين لغا قابا همتاد بنو ربعاني لغا قابا واقر تحب دا قبل كيبو دين عكاقا سوكي يهي نكوح دي وكتر فنانا وكسو قوأي dawladda federaalka ahna wali ma gaarin dawladdaadii gobolka koonfur galbeed Soomaaliyana wali xiriir toos ah lama leh sidaan qiyaasayo marka joogistiisa gobolka ee isagoo meel dhex taagan culays intee le'eg ay ku haysaa maamulkaaga maya maya haddii kulli uu anaga waxaan aaminsanahay maradii si culaysada laga qaaday dadkuna kulli uu asiga naftiisa ku muuqaaba inuu dawladda la shaqeeyo waxaan rajaynaynaa dadkaani dhibaatada iyo culayska iyo jiidkan oo xiranka dhibka inay ka bixi doonaan baan aaminsanahay anigana waan maqnaa hadda insha allah waa dardar gelin doonaa dawladda soomaaliyeedna waan kala xiriiri doonaa si naftiisana waa la xiriirinaa waxaan rajaynaynaa inaan maalmaha inta si shaanu dardar gelino ee wax wanaagsan oo ummaddan dowladnimo iyo deganaansho u keena inay kasoo baxaan oo muqtaarna uu ka qaato tilaabada ugu fiican oo dadkiisi iyo dalkiisi iyo nabaddeed iyo dowladnimada ku hagaagilaad inuu qaataan asigana ka rajaynayna mar haddii si xayiraada laga qaaday dowladda dibadda ugu tago wax dhibaato ay leedahay ma leh dalka dowladda soomaaliyeed oo dowladda federaalka u tariso maamul goboleedka kulley wixii dowladdu qabto buu qabi karaa saas ay tahay laakiin dalku waa dalkiisa meeladuna waa u gudbi karaa meeshana uu joogi karaa wixii uu dowladda la karato baa la samayn doonaa laakiin mar walba waxaan aaminsanahay in fikirkan isku soo dhawaashaha oo inanta aada loo fikiro oo aada loo wanaajiyo oo wax badan loo fiiri doono haddii si insha allah isticmaalo waxaa hore noo soo gaartay markii xayiraada dowladda maraykanka ay ka qaaday sheekh muqtaar roob abu mansuur in kooxdii uu ka tirsanaaya al-shabaab in ay saartay culays ah in ay weerar ku qaado oo ay gacanta ku soo dhigto muqtaar roob abu mansuur marka adinku kaalin intee le'eg ka geysanaysaan haddii khatar ay soo wajahdo sheekh muqtaar roob abu mansuur oo hadda isagoo aan ka tirsanayn kooxdii uu hore uga tirsanaa lagu yaqaanay al-shabaab إن شاء الله شيخ مسار وجوجي وقبل الله أن حتى حين هذا الكوح هذا سنت آذان وحكا قادت وهذا ما بقم علينا عيو أتي وحما ربا هذا ما وقال من دونه لكن وانا عميسين هنا بسيقف لي لا يهدى وحقر ماذا موفر السين وقد كنت فاعي سان ربو ما إن شاء الله أنا وسنت أنك عميسين أساس سيقف لي كنت ما يشتي بار وقبل الله أن وجوجي شيخ مسار وقبل الله أن قبل الله إن شاء الله قوة يرغو وحلوية لكن نتها أمرين ما عديه سان دولته ما يشانهين koox isharoosatay tuuga oo meel ku doobaalaysanay inta u tagtay inay wax ka tari karaan u maleen waayo ilaa iyo hadda wax xiriir oo idin dhex maray adiga iyo sheekh muqtaar roobo maadaama gobolka aad ku dhex sugan tihiin nin gobolka kasoo jeedana uu yahay wax xiriir oo idin dhex maray ma jirtaa oo toos ah si dadban oo xiriiri si dadban ugu dhex maray waa jiraan laakiin si toos ah isma inaan helin ani waan maqanaayo marka laakiin hadda wixii ka dambeeya insha allah oo xiriirina waan isarki doonaa bidillaahi kariim xiriirka ugu horeeyad uu samaynaysaan muxuu noqonayaa Sharif kulli uu sidii wax loo wanaagin lahaa buu noqon doonaa saxaarayaal sidii wax ku wanaagin lahaayeen oo dowladnimada iyo ay wadaagi lahaayeen oo goboladan dadkooda ay u digi lahaayeen goboladan waxyaalaha abaarta iyo u jilciyey oo dadka rafaadiyey waa kuwa dowladiidka oo ummadda ay ka shaqaysan lahayeen oo ummadda iskaxmari lahayeen iskaxmari lahayeen ummaddu kaalmadii loo soo ogolaaday loo gaarsiin lahaa marka sida ay taas ku wadaagi lahayd baan ka warabi doonaa markuu horeyso
marka maadaama sheekh muqtar roobo abu mansuur uu yahay nin kaliyii ah in kasoo ciidamo uu wato muxuu ka bedeli karaa baad isleedahay xaalada adag ee gobolada koonfur galbeed Soomaaliya ka taagan abaarta ay ugu horeyso colaada ay ku jirto baahida ay tahay muxuu ka qaban karaa baad isleedahay nin kaliyii walaa waxaan isleeyahay ciidamo badan oo asigoo ku xiran oo dowladiska ah oo ku xiran baa jiro marka anigu waxaan isleeyahay mar hadduu asi kasoo go'o ciidankaas oo dhan baa meesha kasoo geli doono diyadku way furmi doonaa ama haddii diyadka furmaana dad in la gaaro kaalmo la gaarsiiya la heli doonaa kadibna wax kale inay development iyo horumar la gaarin way iska imaan doontaa wax baaqa oo gaara oo haddii idaacadda v o aad u marinayso ma jirtaa sheekh muqtar roob abu mansuur haddii buu ku dhegaysanayo shamuqtaar hadii buu hadda uu dowladda maraykanka haddii ay colaaskii ka qaaday inuu dowladda soomaaliyeed iyo dowladdiisii uu dala xiriiro oo sida allaale sida ugu wanaagsan oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qaban lahaa dhibaatooyinka kuwa dowladiidka oo rafaadka ku hayaana diiniyan iyo xoog ahaanba sidii loogu gudbi lahaa inuu shamuqtaar wax ka qabtaan ani waan ugu baaqayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtan kuwa dowladiidka ina iskaaliyaana qabaa waxaan ku darayaa in baaq waxaan u jeedinayaa hay-adaha united nationka iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga iyo dowladaha iyo ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed waxaan u baaqayaa dadkan bakool kasoo qaxay oo dhibaatada badan ku haysato magaalada baydhabo geeskeeda soo fariistay inay dhibaatadaas wax lagala qabto oo loo soo gurmadaan ugu baaqaya